kulan ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka dhaqanka beelaha wiyo ay taageero iyo isgarab istaag u muujiyeen oo uu hormuudka ka yahay guddoomiye cumar maxamed maxamed cumar finish tallaabadii uu dhowaan ka qaaday ardada ee iskuulada gobolka banaadir oo ay ku tilmaameen arrinku dayasha mudan waxaana ugu baaqay in goobaha waxbarashada ee ka maqan gacanta dowladda la qarameeyo si wax loogu barto wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa ugu baaqay in mahadnooyinka waxbarashada u siinaadaan ardada gobolka banaadir iyo goldogob oo uu kasoo jeedo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha hadallada kasoo jeeday ayaa waxay isku aragti midaysan ka qaateen in ilgaara lagu eego ardada wax ka barata dugsiyada ku yaala gobolka banaadir waxbarashada gobolka banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada laakiin sida uu nidaamku qabo waxaad ogtihiin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka banaadir waxaa ka dhacday 8,000 oo arday waxaan marka u sheegaynaa annagun isu sheegaynaa haddaana waxgaradkii odayaasha gobolka banaadir dadka degan oo aan isleenahay oo kulligeena markhaati ka nahay inay ka badan yihiin degaanada kale oo 3 milyan iyo gaara wuxuu dhow dhow waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa banaadir ku socda hadda wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay waa la diiday fiiri waxaa la diiday maamul in lou samaystaa la diiday saad ogtihiin laba gooro hadda naga horreysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno mar waxaan isku daynay inaan dhisno state x banaadir oo labada shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay rajo ka qabnay iyo gobolka banaadir waa naloo diiday madaxweynaan samaynay kula dagaalan marka hore qaybinay kulii dagaal madaxweyne sameeyeen wasiiraan u yeelnay dagaan kumbuleydaan ka dhignay waxaan ka dhaalnay in nala xirxiro oo dadka la kala eriyo xabsi in badan ay tagaan waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku dayna inaan ka guurno xamar oo labada shabeello isku darna waa intaan waxaan la samaynin shabeelle isteydaan u bixinay caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo afgooye madaxweynaan dhisnay kuxageenaan dhisnay gola boysiiraan u yaalnay gola degaanaan u yaalnay isagana waa la burburiyey hanaana dhowro inaan dhowrar mudannahay waayo dadkeen dhowrnaa haddii inana dhowri diidana hadda waxaan leenahay waa dhibaa jiray ugaadha dhibkaas ayaaragaana fadhiyo meesha ragaa layda ka dhigay waxaan leenaa marka waxbarashada ha loo daayo gobolka banaadir ha loo daayo wasaaraddan haykarka koro siyaasigaabo ha iska jiro wasaaradeed ebed buu jiriya sanadii sano lasoo dhaafay sanadii hore waa naga khasaartay waxaa la ogaayay in la yidhi ardadii gobolka banaadir 8,000 dhacday lagu guuleystay hadaad arintan dib uga noqono anaga waxaan radii ilaahay idmood oo ka noqaan ku leenahay gobolka ku taageer gobolka faraha uu geli ka leexo maamul goboleed haddaan weynay mataqaana inaan haddana hoosu maamulno ayaan haq u leenahay dadku waxu gartaan karanaa ma aqbalayno in la siyaasada waxbarashadanada iyo ciyaalkanaga ka aqbali mayno haddaad warkanaga dhegaysatida shirkaasin ka dambe in xilka laga qaadaan codsanayna haddii ilaahay idmo aad iyo aad ogaaw cod dheeraan ku sheegaynaa ka leexaan ku leenahay gobolka banaadir aa xaq u leh isagaan u ogolnahay dadkii banaadir aan nahay 7 milyan ayaa banaadir degan dadka yiraha 3 milyan waxaas wax ka jala 7 milyan aa degan oo mitaraad lahayn 7 milyan oo mitaraad lahayn aa degan oo gardarro ah inay maamul waayaan waa gardarro ewalaa weynay mataqaanaa aqalkii sare iyo 13-kii weynay hadda annaga yeeli mayno taasi aanala ku dayin ma aqbalayno waxbarashada gobolka banaadir aan maamulaaya adeegayaalaa tihiin dowlad annaga ah shacabkaa dowladda adeegayaashaa tihiin oo golaada warkanaga waxaan taageersannahay waxbarashada gobolka banaadir inay nabad gasho waxaan taageersannahay agaasimaha waxbarashada gobolka banaadir cabdiraxmaan nuur sheekh ayaan taageersannahay sanadkan sidii la sheegayba wax dhacay ma jiraan caruurtii waa badbaaday inaysan dhacinna shaqo badan ayaa laga qabtay isagaa ka qabtay
waxaan sidoo kale taageersanahay oo annagu sideennaba sistamka maamulka gobolka banaadir waaxda waxbarashada lagu soo wareejiyey waa taageersanahay, waana difaacaynaa, waana garab taaganahay. Wixii war ahaa odayaashii anigi iga horreeyaa yidhaahdeen, keliya waxaan ku darsanayaa oo saxdu ay tahay, odayaashuna yidhaan aana xuseynaya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaan xaq loogu leeyahay wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir khilaaf hadduu u dhexeeyo inuu xalliyaan soo jeedinaynaa waa ku baaqaynaa. Waxaan ugu dambeyntii madasha laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ku kooban. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, odayaasha beelaha hawiye ee Soomaaliyeed, taageerada iyo isgarabtaaga maamulka gobolka banaadir iyo xal u helidda khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir. Sida aad la wada socotaan, muddooyinkan dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhexaysay maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, khilaafkaas oo salka ku hayay sidaad ka warqabtaan maamulka adeegga waxbarashada ee gobolka banaadir. Horumarin karo adeegyada waxbarashada ee gobolkan banaadir. Odayaashu waxay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. Koow, duqeyda dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan si degdegana uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. Labo, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira maadaama dalku yahay federaal. Saddex, duqeyda dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya usoo jeedinayaan in maamulka gobolka banaadir uu u madax banaayo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. Afar, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka banaadir usoo jeedinayaan dhankiisa inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Shan, duqeyda dhaqanku waxay bogaadinayaan islamarkaana sii dhiirigelinayaan maamulka gobolka banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagarla'aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. Lix, duqeyda dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka banaadir uu wax badan oo isbeddelah ku soo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. Toddoba, duqeyda dhaqanku waxay ugu dambeyn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka banaadir baa ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, isla markaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay guud ahaan gobolka banaadir. Wabillahi tawfiiq. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.